عندك غداك يطلع سيف كم شوي. السلام عليكم وحن هلكن ان كوغو سو غبن دونا وربحين اي موقال اد عمرغو بدن كنا سابسن قويس كاكوبن سديد او اون اي باهي او دنتي صحراء ليبيا قويس كان او كسو جيداي دلك السودان ايا وحال لا مدشن بلاد اه مسؤولين دلك ليبيا ايا ديغو السودان سو غارسيي ان اي هلين قويس كان لا مددا ايغو دمانتود دنتي كنا ميل ميبعادكا صحراء او دخي لبداس ودان كدي ماركي بابوركي اي واتين او كو خليب ميبعادكا صحراء قويس كان او كاكوبنا سديد روح ايا او دنتي اون اي باهي warbaahinta dalka Liibiya ayaa baahisay in ciidamada ilaalada xuduudaha Liibiya ay heleen meedeedka qoyskan reer Suudaan oo daadsan saxaraha. Baaritaanadii ugu horeeyay ee la soo bandhigay ayaa xaqiijiyay in gaarigan uu ka soo baxay magaalada Fashir ee dalka Suudaan kuna sii socday magaalada Kufra ee dalka Liibiya. Waxaa gaarigan saarnaa ilaa 20 qof oo isugu jiray rag, dumar iyo caruur, balse ciidamada Liibiya ee helay meedeedka ayaa helay 8 ruux oo kaliya, halka 12 kalena la waayay rag iyo ruuxba. arinta ugu xanuunka badan qisada murugta leh ayaa ah markii la helay warqad dardaaran ah oo ay qortay haweeney kamid ahayd qoyskan ku halaagmay saxaraha ka hor intaysan dhiman. Haweeneydan ayaa magaceeda lagu sheegay Masna Saifuddin Xasan. Warqadan oo ahayd mid cad ayay ku qortay gacanteeda. Dardaaranka ku qornaa warqadan oo ahaa mid taabtay quluubta malaayiin muslimiin ah iyo adduunka oo idil ayaa u qornaa sida tan: qof walboo hela warqadan, kani waa nambarka walaalkay Maxamed Saifuddin. Ilaahay noo soo bariya, iska kay saamax, maxaa yeelay hooyo kuma soo gaarsiin. Naasir iyo Baaba waan idin jeclahay. Ilaahay noo weydiiye naxariistiisa, Qur'aana noo soo akhriya. Halkan aan ku dhimanayna El Biyot laga qodo. Dardaarankan oo ahaa mid aad u murugo badan ayaa murug iyo walbahaar ku beeray malaayiin reer Suudaan, gaar ahaan waxa uu qabsaday baraha bulshada ku kulanto, waxaana si gaar ah dadka u saameeyey dalabka Masna ee ah in El Biyo laga qodo meesha ay ku dhinteen si aysan dad kale oon ugu dhiman haddii uu gaari uga halaabo. Qoyskan ayaa u socday inay soo booqdaan qof qaraabadooda ka mid ah oo xanuunsanaa, maadaama corona dartiis aan weli la furin diblomaatiyada Liibiya iyo Suudaan. Waxay go'aansadeen inay safar dhulka ah ku gaaraan iyagoo sii maraya saxaraha halkaasoo gaariga bacaad ka galay, waxayna halkaas ku go'doonsanaayeen ololaa muddo 5 bilood ah. Haddaba markii uu soo shaac baxay warka murugta leh ee qoyskan reer Suudaan ku saabsan, waxaa si xuuli ah baraha bulshada gaar ahaan dalka Liibiya iyo Suudaan ugu faafay hashtag lagula tacaadufayo qoyskan. Marka laga soo tago qoyskan reer Suudaan ee ku halaagsamay saxaraha Liibiya, Allaha u wada raxmadee, waxaa xaqiiqa ah in kumanaan qof oo Soomaali tahriib ku ah ay ku halaagsameen saxaraha u dhexeeya Liibiya iyo Suudaan, balse ay sii jirin qof soo gudbisay qisadooda. Iyagana waxaan Ilaah ugu baryaynaa naxariistii janno. Aamiin. Thank you.